halkani waa isgoyska fagax ee magaalada muqdisho waxaan ku suganahay wadada dheer ee ka baxda kilometer 0 degmada abdulaziz ee gobolka banaadir isla markaana aada magaalada jawhar ee gobolka shabeelada dhexe wadadan qayb ahaan dhismaheeda waxa uu sii marayaa duleedka degmada balcad halka qaybta kalena dhismaheeda haatan uu ka soconayo wadada halka ay kaga timaado isgoyska fagax ee magaalada muqdisho qaar ka mid ah gudoomiyaasha degmooyinka gobolka banaadir iyo agaasimaha bilicsoocelinta gobolka banaadir ayaa iyagu waxa ay tageen halka dhismaheeda uu ka soconayo ciidamada ilaalada deegaanka iyo shaqaalaha bilicsoocelinta gobolka banaadir ayaa burburiyey goobo si sharci darro ah uga dhisnaa hareeraha isgoyska fagax ee magaalada muqdisho burburinta ayaa qayb ka ah ballaarinta wadada oo dhismaheedu uu socdo gaadiidka dowladda hoose ee xamar ayaa ka howlgalaya dhismaha wadada wadadan waxa ay ka bilaabataa kilomitir 0 degmada cabdulcasiis ee gobolka banaadir waxaana ay aadaa magaalada jawhar ee xarunta gobolka shabeelada dhexe qayb ahaan dhismaheeda waa la dhammaystiray waxaana uu sii marayaa duleedka degmada balcad halka dhanka kalena uu soo gaaray isgoyska fagax ee magaalada muqdisho qaar ka mid ah gudoomiyaasha degmooyinka gobolka banaadir sida gudoomiyaha degmada kaaraan gudoomiyaha degmada yaaqshiid gudoomiyaha degmada hilwaa gudoomiyaha deegaanka gubadley iyo agaasimaha bilicsoocelinta gobolka banaadir ayaa kormeer ku tegay dhismaha wadada gudoomiyaasha degmooyinka kaaraan iyo yaaqshiid ee gobolka banaadir oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii kormeerka ku tagtay wadada ayaa ugu baaqay dadka ku nool degmooyinka uu maro laamiga in kaalin mug leh ay ka qaataan dhismaha wadada isla markaana ka maamul ahaan ay u taagan yihiin la socodka dhismaha wadada inta laga dhammaystirayo maanta waa ilaahay mahaddiis waxaan isugu nimidnay dhibaatadii ka taagneeday isgoyska fagax oo awaamiirta duqa magaalada uu ka bixiyey oo bulaacadahan wadadan dhibaatada ay ka taagneeday ee bulshada ku haysay sida aad ogtihiin godkan meesha ka qodan waxaa ku dhacay canugaa ku dhacay caruur ah wax ka bixiyaa la waayey wadadan waa xayirneed gurmid looma samayn karin dhibaatooyin badan oo soo noqnoqdaa jiray maantay haddii la helo jaanishada marka bulshada looga faa'iiday lahay ciddii marka aa garawayso waa doqonnimo waxaan maanta u wada istaagnahay haddaan nahay deegaankii bulshada deganeed iyo maamuladii iyo ciidamadii waxaan isla garanay wadadan inta ay lahayd in la saxo cid kastoo ku jirtana ay dib uga baxdo horumarkii godkan iyo bulaacaddan la maaray lahaa in la galo awaamiirtaas mar walba waxaa bixinayna dul taagnahay duqa magaalada muqdisho qeyr allaha siiyo oo taagnahay caqabadahan xal ha loo helo xalkii wuxuu taagan yahay maanta gebogebo cid kasta oo muwaadina oo deegaankan u dhalatay waxaan ka codsanaynaa inay u istaagto sidii ay waxaan u maaraysmi lahaayeen nuuc kasta ha noqotee waxaan isugu nimiday qaybta bari maamul ciidan amni iyo shacabkeediiba waxay isugu yimideen ayagoo ku faraxsan dhismaha wadadan inay banneeyaan wadada awooddooda isugu geeyaan u diyaar garoobaan dhismada laamiga wax qof kastoo ku soo jira mid tirmo dad in laga saaraan aan qaybta bari isugu timaaday maamul iyo ciidan iyo shacabba iidoon la kala helin qorshaheynuna waxaa waaye wadadan ilaa ay ka dhammaanaysa sidaasaan u taagnaa doonaa leanle waa amarkii duqa magaalada muqdisho uu nafaray hogaansankeedii marka waa soo dhoweyneynaa shacabka nagala qayb qaatay iyo cid kasta oo gacan talo iyo tusaale iyo aragtiba ka geysatay inay wadadan ay dhisanto oo ay ku soo naqato gacantii bilicda laamiga iyo quruxda iyo highwayga inay ku soo naqato intaas waxaanoo dheer oo iyadana aan ku reed wadnaa biyodegeenna ilaa 3 biyodegeeno waaweynay leedahay wadadaani oo ah biyodegeen ku yaalla Hurway biyodegeenkan hadda aan joogno oo fagax iyo biyodegeenka Siisi marka duqa magaalada Muqdisho qorshooyin uu ka waday biyodegeenadaas inaysan mar dambe aysan wadadan jarinin qorsheheedii aan ku reed wadnaa waxaan wadnaa hab kasta oo aysan biyo ku degi lahayn anagoo u hoggaansamayna aragtida iyo tusaalaha injineerada amarka uu soo fara duqa magaalada aan anagoo ku shaqaynayna marka wadiiqo kasta iyo wado kasto aysan biyo ku fadhiisa lahayn biyo fadhiisaka iyadana ku reed wadnaa agaasimaha bilicsoocelinta gobolka banaadir sharmaaka cadowtuur yare ayaa waxa uu sheegay in howlgalkii burburinta ee maanta laga sameeyey isgoyska fagax uu qayb ka yahay howlaha bilicsoocelinta caasimada muqdisho iyo ballaarinta wadada laamiga ee dhismaheedu uu socdo maanta runtii waxaan halkan u nimid inaan furno wadooyinka u xirmay burburkii kadib ay dadka iska dhisteen
مادام وددان اي هشتي اسمو عسريا او ان ربنو ان لجان قادو دوين كعالمك ان نقطو سيدي هاي ويدا لغو يقانو كالي وحان مركة ما انتا دمان كشقين اينا انقو اسكاشان اينا دقموينك يو بوليسك يو عيدن كلالة ديگانك لمان دادك ديگانك يو كل انقو اسكاشان اينا ما انتا وحان هلكان كودنا اينا ديبو فرنو قريه ودوينك سوق غالي جيدتك لغاد استي وحان ربنا اين مقالة مقدشة اوردن اي نقطو مال كعاجن قرية شرع الدردة ودوين كقف كست إسود ستي وعنا رجينا نطمانينا وذا جاري دونه ساعة وجيدين وذا مكع المكرمة عن آد وصو شقيني هذا وذا اسمه هليسا وحكسو شقيني إزجويس كصنعاء لا يفجح هذا نوحك شقيني نفجح لا يكس كنترول بلعد وعنا رجينا إن مقالة داني كعاجتو قري قف وسكع معه إنه قصو درصاد متر كيو حق ولا متر كديريا waxaan kaga mahadcelinayaa cid kasto halkaan inala joogto maanta naga qayb qaadanaysa in wadadani ay dib u furanto sidoo kale waxa dhinac socda ee wadadan dhismeeda sidii loo hagaajilaa bulaacada weyn ee fagax waxaan rabnaa cid kasta oo ku sugan gudaha dalka iyo dibadaba inay naga gacan siiyaan sidii wartaan ay u heli lahayd dhul baaxad leh kuna filan biyaha ee roobabka iimaan doona inay qaado waxayna ku iimaan kartaa in dhamaanteen ay wada kaashano زكريا أحمد موسى تي في كشبالة مقدشو شركة هرمو تلكم وحي معاميش هذا أسميسا قيمة دميس بلاران حرموين كإنترنتكا يكاركا كو هذا الكيادهيقا أنفع بلاس حرما دا عصوب إلا باطن إيشان تسنتي وحا لقادهي أفر بقولو إمبي إيو 8 دقيقة أو كو هذا الكيادهيقا حالك حرما دا بوينت 5 كان لقادهي سيداد بقول إيو كنتون إمبي إيو 6 دقيقة أو كو هذا الكيادهيقا xirmada halka dollar waxa laga dhigay 2GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo konton fariin qoraaleed $2 waxaad ku heli kartaa 5GB oo data ah 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed $5 waxaad ku heli kartaa 12GB 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed $10 waxaad ku heli kartaa 28GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo saddex boqol oo farriin qoraaleed ah ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha